saraakiisha qeybaha kala duwan eciidamada dowladda federaalk soomaaliya iyo kuwa dowlad goboleedka galmuduga oo ku sugan dhuusamareeba maalmo ka hor halkaasi gaaray ayaa ujeedkooda waxaa uu la xiriiraa sida la sheegay abaabulka iyo iskudubaridka ciidamo deegaanka ah oo ka qayb qaata wejiga labaad ee howlgallada lagaga xoreynayo digarada galmudug al-shabaab iyadoo kulamo halkaasi ay ku eesheen saraakiisha ayaa ay ay ka wada hadlay waxa ka qabsoomay yoolkooda iyaga oo markaasi isla qiray in loo baahan yahay in la fududeeyo howsha abaabulka ciidamada oo ay ugu horeeyaan shaqooyinka kale ah in la helo gaadiida iyo hubka beelaha si markaasi ciidamada deegaanka ay kaalin muuqata oo weyn ay uga qaataan dagaalka looga soo horjeedo al-shabaab hase ahaateed saraakiisha ah iyo xubnaha dhuusamareeb kulanka ku yeeshay ayaa la sheegaya in muddo saacada ah ay kulmayeen oo shir gaar ah arintan ay ka yeesheen iyadoo markaasi ugu dambeyntii ay ku wargeliyeen dhammaan beelaha dega deegaanada galmudug in si siman ay uga qayb qaataan dagaalka ka dhanka ah al-shabaab ee deegaanada galmudug la doonayo in markaasi wejiga labaad lagaga dirdirgeliyo halkaasi arintan ayaa kusoo aadiysa xili al-shabaab muddo tobanaan sana gacanta ay ku hayaan degmada eel buur ee gobolka galguduud iyo sidoo kale deegaanka galhareeri waxaana sidoo kale jira abaabulo kala duwan oo ciidamada dowlada federaalka iyo kuwa deegaanka ay wadaan mudooyinkii dambe deegaanada galmudug ayaa waxaa ka jiray dagaal ka dhan ah al-shabaab iyadoo meelaha qaarkood iskurimaad uu ka dhacay waxaana meelahaasi ka mid ah bariga gobolka galguduud iyo sidoo kale deegaano kale ee ku yaala gobolkaasi oo degaanada galmudug ka tirsan waxaana saraakiisha iyo sidoo kale xubnaha kusugan dhuusamareeb hoosta ay ka xariiqeen in loo baahan yahay inna shacabka qaybihiisa kala duwan iyo ciidamadah iyo weliba kuwa deegaankuba ay qayb ka qaataan dagaalka ka dhanka al-shabaab si loo dardergeliyo wejiga labaad ee dagaalkaasi ee dowladda federaalk kalo hore ay ku dhawaaqday